markii waxa la qabtay askari xabada riday askarigiina waa la xiray oo maxaa la yiraahdaa meesha lagu xiray anigana waxay ii sheegeen oo ii qanciyeen inay maxaa la yiraahdaa ay maxkamadda sharciga u leh ay u gudbin doonaan waxaan rabaa marka inaan u caddeeyo ummadda soomaaliyeed iyo bulshada soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u caddeeyo aniga gurigayga cid soo weerartay inaan jirnin in aniga shaqsiyaddayda si khaas oo la ii soo weeraray aysan jirnin balse incidentigaas uu dhacay habeen hore dhacay arrin waxay ahayd u dhacday si aan maxaa la yidhaahdaa xurmad darro ah oo maxaa la yidhaahdaa askari ka suurto gashay iyadana sida ay maxaa la yidhaahdaa saraakiishii yimid ii sheegeen sarka ninkii askariga ahaa arrintaasi fuliyey waxbadaha ridayna waa la xiray waxayna ii sheegeen in maxkamadda la geynayo si qof bini aadana loo qanciyana waa iga raalli geliyeen markii meesha noogu yimaadeen waxaanay maxaa la yidhaahdaa arrintii markiiba waxaa la qabtay askarigii xabadda riday askarigiina waa la xiray oo maxaa la yidhaahdaa meesha lagu xiray anigana waxay ii sheegeen oo igu qanciyeen inay maxaa la yidhaahdaa ay maxkamadda sharciga u leh ay u gudbin doonaan sharciga siduu yahayna ay u marsiin doonaan aniguna waa ku qancay oo si run ahaantii waxa weeye wax dhibaata kamaana qabinin xalay unbaan waxaan aragnay iyadoo baraha bulshada mar labaad si aada ugu dhex jirto waxaan rabaa marka inaan u caddeeyo ummadda soomaaliyeed iyo bulshada soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u caddeeyo aniga gurigayga cid soo weerartay inaanan jirnin in aniga shaqsiyaddayda si khaas oo la ii soo weeraray aysan jirnin balse incidentigaas uu dhacay habeen hore dhacay habeen hore markuu dhacayna waxaan runtii aan rabaa inaan si mugle ugu mahad celiyo hay-adaha maxaa la yidhaha amniga gaar ahaan hay-adda nabadsugidda qaybta gobolka banaadir saraakiishooda iyo ciidamadooda oo sur ahaantii si maxaa la yidhaahdaa buuxda iigu soo garab istaagay markii ciladaasu timid waxaan rabaa marka inaan mar labaad aan caddeeyo arrintaas arrin siyaasadeedna ma ahayn arrin la xiriirta siyaasadna ma ahan arrin waxay ahayd u dhacday si aan maxaa la yidhaahdaa xurmad darro ah oo maxaa la yidhaha askari ka suurto gashay iyadana sida ay maxaa la yidhaha saraakiishii yimid ii sheegeen sarka ninkii askariga ahaa arrintaasi fuliyey waxbadaha ridayna waa la xiray waxayna ii sheegeen in maxkamadda la geynayo si qof bini aadana loo qanciyana waa iga raalli geliyeen wixii meesha ka dhacay aadwaxaa jira oo boosta laga soo qoray oo ku edeynaysa hay-adaha amniga iyaga naftirkooda inay ka dambeeyeen faldembiyeedkii dhacay ayaa ku sheegaysa siyaasadda inaan la isku dili karin marka facebookaas ma facebook adiga aad leedahay uu soo qortay miyaa mise wax kale waa arrin anigu aan qoray maaha wafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal etc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid wafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida wafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka wafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.